wasiirka maaliyadda ee Soomaaliland Samsam Cabdi Aadan ayaa maanta magaalada Berbera kaga dhawaaqday olole ballaadhan oo cashuur ururineed. Cashuurtaasi oo ah tabariga guud ahaanba Soomaaliland, waxaana wasiirka ku weelinayay kulankan warbaahineed barsaabka gobolka Saaxil Duqa magaalada Berbera. Saraakiil sare oo ka socotay wasaaradda asii xarunta dhexe magaalada Hargeysa, sarkaalka ugu sareeya hay'adda la dagaalanka musuqmaasuqa, iyo weliba saraakiisha maaliyadda ee gobolka Saaxil. Waxaan maanta bilaabmayaa olole cashuur ururineed oo ka bilaabmaya waddanka oo dhan, oo mas-uuliyiinta maaliyaddu wadaan oo ay isku qaybiyeen, oo annagu ilaa bariga imi halkan Saaxilo Kutuntiya ilaa Togdheer iyo Sool iyo Sanaag gruub baan ku wada soconaa. Waan isku qaybinaynaa xaggii Maroodi Jeex, wasiir dowlihii iyo wasiir ku-xigeenkii ayaa hogaaminaya ololaha cashuureed. Marka waxa weeyaan inaynu dadkeenna ku baraarujino inay duruufaha qallafsan ee ka jira deegaanka inoo dhow, aynu guntiga dhiisha iskaga dhigno, aynu isku tashano. Way Soomaaliland waxay halkaa ku soo gaadhay, waa iyada isku tashatay. Isku tashigun baynu imakana sii xoojinaynaa. Waxaan doonaynaa dadkeenna inaynaan dhibin, laakiinse aynu barno inuu qofku cashuurta iska bixiyo si ay waxaan u xalaal ugu noqdaan. Runtii waxa weeyaan cashuuraha berrigu waddanku wuxuu horumar ku gaadhaa marka cashuuraha berriga, waxa weeyaan dadku halayso un kuwaa in customska dhibaatooyin baa ka dhici kara, waxyaalaha ilaahay naguma keenay da kulliba wayna diyaar garowda. Marka maanta tan waxay tahay inaanu sameynayno ololaha cashuuraha lagu qaadayo oo weli xoog u yahay cashuuraha berriga, hadday tahay shakhsiyaadka iyo hadday tahay hay-adaha dowladda ee ayaga cashuurta ku baaqatay. Intaba maanta waxaanu bilaabaynaa ololaha ilaa bisha sidonkeegu soconaya. Haddaba ka hor kulankan, intaanu wasiirku hadal, waxaa halkaasi iyaguna aada u dhiirigeliyey cashuur ururintan dhinaca berriga barsaabka gobolka Saaxil iyo Duqa magaalada Berbera. Cashuuraha berrigu waa cashuuraha asadka u ah dalkan gudihiisa, waa waxa keliya ee diplomatka iminka ay dowladdu heerka ay gaarsiisay lagu sii labalaabi karo. Marka qofka soo muwaadin ah oo Soomaalilandar ah uu indhihiisa ku arka wixii laga qaaday in wax loogu qabtay, waxaa laga doonayaa inuu kaalintiisa isaguna buuxiyo. Waxaan leeyahay amarka ay wasiirku fulin ku dhawaaqi doono haddii Ilaahay yidhaaho, ee ugu baaqaya dhammaan dadweynaha ganacsatada in sideeda loo qaato haddii la yidhaaho. Oo Yaasiin Jaamacali, Telefishinka Caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.